الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام والصحافات قدك ككوبنا حكومة جوجتا قبل كسول دقمة اللاسعانود u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 7/12/2022 waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu hore u tacsiidiyay muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay labo xukuumaddu waxa kale oo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedeysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay xukuumaddu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon waxay kulamo istaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool sida qaybo ka mid ah madax dhaqameedka iyo culimada diinka guddigii 330 ahaa golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood Xudun iyo Taleex dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ee madaxa bannaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkeynta nabadgelyada iyo wada hadal lagu dhameeyo wixii tabashaa ee jira qaybuhu waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo deganaanshaha magaalada xubnaha golaha wakiilada guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun iyagoo ah cidda kaliya ee si dastuuri ah loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada waxay wafdiga xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka go'an inay wada hadal ku dhameysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xiriira mabaadi'da jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dawladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqada aynu ku noolahay sidaa daraadeed waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku sameynaysa arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland intaa waxaa ku eg war saxaafadeedkii loogu talagalay inuu baxo